amurey ninka jiraa meel itlaa igu taga hadda shamuurey ninkii dhallinyarada ahaa ee dhawaan garsoorka maxkamadda markhaatiga ka noqday ee caanbaxay adigaa dhalmianadhala iaalla ilaa idinkii samuure anaa dhalay taleefan ma iga qabahaay manay u dur ma iga qabahaay usu ma i soo diraay dhibkaasna waa i heystaa xamaal ka korshe oo haddana xamaal ley ka aroosi tumtumon i koo wiila ilaahysiiy oo ilmo ah awdii ad kistaanyarisoo suu siinaya gabir oo saahiibnahay ayaga soo siisii adeegaan manay meehaas geeya hawada kuma seeha kare gambira saas <usles> waabarya meelahaa saas <usles> isku tiirsaha waa igul xanuunee dhibkaasna waa haayaa la-agna ma heysta waa hagaag daawada yaal waxaynu la joognaa maamo xabiibe xuseen aadan oo ah maamada aad aragtaan ee gadaasheeda ka muuqata sida ay sheegta waa maamada dhashay cabdi xasan oo soomaalidu u taqaana shamuurey oo ah ninkii dhowaan ku caanbaxay ama markhaatiga ka noqday maxkamadda gobolka banaadir kiiskii sayd cali macallin daa'uud ku guba xaaskiisii luul cabdicasiis intaa kadibna soomaalida dhexdeeda sida weyn kaga caanbaxay maamadu waxay sheegtay inaysan war iyo wacaal ka hayn wiilkeeda isla markaana ay raq iyo ruux midna aysan ku hayn waxay sheegtay inay ka walwalsan tahay xaaladdiisa dartiisna baadiya kaga timid kadib markii ay maqashay in wiilkeedii maxkamad uu markhaatia ka naqday isla markaana halis ugu jiro in la dilo maamada waxay sheegtay in markii uu xaaladda xun ku jira wiilkeeda islamarkaana duruufaysnaa ay garabkiisa ahayd iyadoo sheegtay inay laba mar dhaktar la gashay laakiin markii uu maalka iyo magaca helay uu cidleeyey islamarkaana hadda ay raqiyo ruux midna aysan ku hayn maamada waxaan wax ka weydiinnay xaaladeeda caafimaad iyadoo noo sheegtay inay bura hadda wadnaha agtiisa kaga taallo isla markaana ay taagan tahay xilligii ay u baahnayd gargaarka laakiin aysan hayn cid garab iyo gaashaan u noqota wiilkeediina isagoo wax kastaa awooda uusan waxba u samayn isla markaana xitaa uusan taleefunka ka qaban macluumaad ku saabsan arrintaa ayaan idinla wadaagaynaa maamada ayaana waraysigan la yeelannay xaalada ana doonaayo dhibaa ihaysta dhibkaana ihaysta habadkaana buro igu taallaa mugahor ilmehay hamaalaa ku korsaday hadda buradii zaa'idaa iga nagatay muslumkaan soogbaaad habrihii ana la shaqaysahay waxaa dhinta iyo wax kala guuriyaawaay qof ana aqoonin okadii jubsen keliya aaana ilaaha aqaanaa xaafada dhan w anga aqoonn ma joogaan owal ilmeihamaalaaku korsadi ilmihi hadda fara kumahaayo halkii igu dambeeyey kanaay a iqbi meel itlaa igu taga hadda meeshiis allah ka nabadyeela hadda waaa rabaa walaalahe muslimiinta e

amadaadhalihii afkaan la furay isheydi ma saaran talefon ma iga qabahay isuguma isoo dirahay edhibkaasna waa i heestaa walaalayaal muslimiinta aa rabaa inay meel igu yeesaanilaameel igu yeelkaraa aaa isin odsaaa inay itaakuleysaan oo garabka iga qabataan abeeisweyseenoo aaamureeadjoo meesha aan joogsuubaaadalayr eelka ujeejianka layiaaha xaafadaasaa ku noola aniga se isu weys markamurnooshasi isku weyne meana mar igu imaadi tawfiiq xaafada ah soonqan qariib ah kadib waxaa aadiy madiina kadib safarau galiyaa maqlay taleefan ma ia qabahay manay udurma iaqabahay usu ma isoo diraay dhibkaasna waa i heystaa halihii igu dambeeya soonqaadka qariibtiisa aheey kadib warkiis ma heey mana arkin taleefon ma i soo diraay ana manay muslim dirow maba aqaanin muslim baryaa eebow idir unugaan talefo barkiiskan waaye man mala heli kara halahaasaa ii saaran ainta aadan weyn ka hor xiriirkiina sideebuu ahaa awol maalaa ku koriyey ilaahai mana yiraaha mee bakaara dambiil ugu hamaalo jiri okay. a ilaahayna i la ogyahay inay hamaal ka korshe oo haddana hamaal lay ka aroosii okay. tumn tuman i koo wiilaa ilaahay siiy oo ilmo e. ah okay. haween io rag ah e, halahaas e. okay. duudkea ahaayeen adda may okay. hadda mee meelhaa waxaa loo arkaa meel oo shar ah keer ilaahay ka beddelaay meel keer ah sharnaqahaysa aa iska jirtaa shartaan keer allaha ugu bedel aa ilaahay ugu baryaay haddi meel idlaa iga tagay haddi waxaanaa idin baryaahe muslimiinka walaalahayda eh inay waxaan meel iga saartaan oo i gaan qobataan oo i garab gashaan oo muslimk inbandhigdaan oo idinka i aamayan alaa idin odsa waxaa ii sheegtay inaa xaalad adag la soo martay yani intuusan xaaladan a caanimada ah iyo barwaaqadaa gelin marka yani markii uu magac yeeshay waxna helay a isweyseen ka hor laakiin waa wada joogtai antii oo sugu tabriwlay ahaay oo hamaalsahay waa asa soona ada soonqaadkan qariib ah isweyne oo safar aadi safarka manaay aadi waxaala rabaa nambara laska adeegsa wayaa hadda ho nambarkaan iisoo dir may anaa kuusoo diraa ana dirowmaba aqoon maslinaa u tegaa iyaa ii diraa ma iisoo dira anig manaa i dira ma iga qabta halahaasna dhibaa kubawaa iska jacalahay waxaa ii sheegtay inaa baadiye uga timid xaaladiisa darteed kadib markii aa maqashay inuu maxkamad marqaati ka naqday adigoo ka baqaya in la dilo ishaadyaa ku aragta aan baadiya uga imaaday dhibkaan daraadiisamehaan u imid na ilaahay hoogaha fanteela siin waa iga tagyey meeshiis horta meel alaha ka barakeeya mnmana mahabaaray ana meel itle alama jooji alaa bedelkaa allehaga bahesho aqligiis allaha u siaadso meeshiis meel barakaleal dhigo waaa idinku odsaa aniga hoogaa yariis oo dhibkaan iga dha ina meel i saartaarabwa gartinhaala waa rajeynnaa in ummada soomaaliyeed ay baqaaga kasoo jawaabto marka waxaa noo sheegtaa xaaladan burada ah ee aad sheegtay inay kaaga taallo awdikistanyaissiigrsaiibnaasoo sii adeegan manay meehaasgeey hawada kuma seekare bi saas waabarya meelaa saas isku tiirsaha waa igulxanuunee dhibkaasna waa i haayaa la-agna ma heysta aya hadda gacanta kugu haayamarkalonukan noolaa itma ihays hadda oo aniga dhali may walaalihey e i hayso ma jiraan abgaalkana ka dhaha noolaa waagamanay bari b haafadaa soo maraa waxay ilaaha iga soo seel halahaas ku noolyaa